golaha deegaanka cusub ee degmada Laasanood ayaa maanta yeeshay kalfadhigoodii ugu horreeyey. Waxay la doorteen maayar iyo maayar ku-xigeen. Maayarka cusub ee degmada Laasanood ayaa waxa uu ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani, halka uu maayar ku-xigeenkuna ka soo baxay xisbiga Ucid. Waxaana maayarka degmada Laasanood loo doortay Cabdiraxiil Cali Qasi, halka ku-xigeen kale loo doortay Axmed Maxamed Cumar Kawte. Madasha lagu dooranayo maayarka iyo maayar ku-xigeenka waxaa goobjoog ka ahaa bara saabka gobolka Sool, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, xogeyaha dowladda hoose iyo maayarka hore ee degmada Laasanood. Awalan ilaahay baa mahadle maanta halkan isugu keenay ee ii qadaray in maanta halkan laygu doorto mas-uuliyadii degmada Laascaanoodna la saaro. Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, waxaan u mahadcelinayaa mas-uuliyiinta gobolka ee ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Sool, duqi hore ee degmada Laascaanood, aan wali xilkii kala wareeginay duqa degmada Laascaanood hadeer jooga, saraakiisha ciidamada biliiska, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, dhammaantiin waa idin mahadcelinayaa. Mar labaadka, waxaan halkan ka salaamayaa xildhibaanada cusub ee aan ka mid ahay ee maanta ii doortay hoggaankoodii ama guddoomiyihii golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, saaxiibkay Axmed Kowtana u doortay guddoomiye ku-xigeenka degmada, iyagana waa u mahadcelinayaa. Mahad Ilaahay ka bacdi. Waxaan leeyahay maanta mas-uuliyaddu ammaanad wax lagu farxa maaha. Waan dareemayaa markii magacayga lagu dhawaaqay culayska ay fuulay, wax weyn baa iska kay bedelay. Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay igu asturo. Marka labaad, waxaan isna halkan aan leeyahay saaxiibkay la tartamay Sakariye Mideeye, oo aan nahay ragga isugu dhow golaha ugu saaxiibsan intaan isbaranay, oo ah wiil aan abti u ahay. Waxaan leeyahay abti maynaan kala adkaane, waynu kala guulaysanay, waynu wada shaqayn doonaa. Ninka aan isugu dhownahay golaha baadna noqon doontaa, sidaa niyadaada u sheeg. Runtii maanta oo bishu tahay 20-kii bishii 6-aad 2022-ka magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay doorashadii golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ee cusub ee 13 xubnooda. Sidaas idinka muuqata, runtii waxaa maayar loo doortay Cabdiraxiin Cali Ismaaciil Faarax ayaa maayar loo doortay, waxaana maayar ku-xigeen loo doortay Axmed Maxamed Cumar Diiriye. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu xilka ku asturo, ka dhigo kuwii dadkooda iyo dalkooda iyo degmadoodaba si mas-uuliyad ku dheehan tahay, aqoon ku dheehan tahay, xilkasnimo ku dheehan tahay ugu dhigo. Waxaan leeyahay maayarka cusub xil baa lagu saaray Cabdiraxiin, xilkaas xil sahlan maaha. Runtii waa dad 200,000 oo qof ah oo degmada ku nool, mas-uuliyadoodii iyo horumarkoodii iyo ayahoodii bad qaaday. Waxa ku imaamadayna wax libaanada ku hor fadhiya, wax kula xisaabtami doona ee hadhow kala xisaabtami doona wax aad qabatana waa iyaga oo bulshada idinka wakiilka ah, 13-kiinaas wakiilka ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa, dee nin xil qaaday eed qaad baa leedhi, nin xil qaaday ama rag xil qaaday, adigii Axmed runtii dee eed qaad baa leedhi. Marka Ilaahay inuu xilka idin fudeeyo. Runtii waxaan uga mahadcelinayaa isagana Sakariye Ibraahim Cabdi, tartankii hufnaa isna u galay, isagana waxaan rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Dhammaantiin waa islaamayaa dhammaan saxaafadda iyo madaxda gobolka. Aadan uga mahadcelinayaa, waxaan aad ugu hambalyeynayaa saaxiibkii aan tartanay Cabdiraxiin Cali Ismaaciil Faarax. Aad baan ugu hambalyeynayaa, waa soo dhaweynayaa. Runtii sunaha dowladnimada ayaa ah in la tartamo lana kala guuleysto. Insha allahu tacaala waa guuleysanaynaa. Waxaan idin farayaa midnimo, isku duubnaan, iyo in degmada baahideeda hadduu alla idmo qorshayaal badan aan ka degsanno oo maayirka keliya aynu ku eegina garabkiisa aynu noqonno. Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waa tartamay, waa laga guuleystay, walaalka ayaa guuleystay, abtiga ayaa guuleystay. Qadar Tarabi, wararka Kalsan TV, Laascaanood.